kuxigeenka madaxweynaha loo doortay am u magacday haweendamaltim well waxaa loo arki karay ayaalayii nin kale oo muujinaya sida ay u dooneyso dowlada marakanu inay u yarayso tim wll ayaa la sheegay hadeerto inuu dalka shiinaha siyaasadaan kudhow yahay qaar kami a xubnaha caridaada ee waaweena xisbiga rbndmrayaa ku eedeeyay inay gebi ahaanba sababta madaxweyne kuxigeen ahaan loogu qaatay tmay tay ayaalayi in laga farxiyo xisbiga omnstee dalka shiinaha

tim wellis ayaa la sheegay in cilaaqaad aada u wanaagsan uu la leeyahay dalkaasi iyadoo dadka qaarkood ay sheegeen inuu xutaa mar uu u tegay waxbarasho dalkaasi taasoo ka dhiganayaa layidhi sida weyn ee gebi ahaanba ninkani uu ugu darban yahay sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo sideetan iyo sagaalkii

hubeenaa sidoo kalena siinaya aaladaha inay ka joojiyaan waxan ugu yaadhay kooxda ina tahay koox cawaanimo ku shaqeynas osidalaorge waa koox sida jinka u dagaalami jirtay asalkoodana waxaa loogu talagale dadka doreeyan dalka isku tega imaaraadka carabta ayaa loo arkaa inuu ahaa dalkii abuuray sidoo kalena markaasi abuuray kala qaybsanaanta dhinacyada

lakinseloo bedelo mid gacanku gabad iu hig hadaba madaxweynaha wadankaasi layiado elr exander luansh ayaa ku dhawaaqay in dagaalka saddexaad ee aduunka bariga dhexe uu ka bilaaba doono cidda ka bilaabasan aysanhayn isral iyo iiran iyo xibullah iyo xuuthiyiin xamaas iyo sidoo kale urarada kale ay yihiin wlada maran ayaa sheegay in hadeerto dagaala sadexaa adunayahay mid muuqda wuxuu u sheegay dadka fogan araga aan lahayn inay isku diyaariyaan taas xaqiida a ku biyacddan alexander luenshir waxauu ka digay in dagaalka maraykanku uu ducduucayo uu isticmaalayo qalalaasaha iyo xasarada bariga dhexe inay noqoto in dagaalka cusub ee dunida u bilodwordwarsadead adduunka intaba ila uun aya time kr oo ishortaagi karay qorshaha maraykanka wuxuuna ku tilmaamay haddii ilaahay soo farageliyo inuu istaagayo laakiinse ayagu waxay u isticmaalayaan ilaahay kama dhige ah ayuu yidri ninkan oo kamid a kiristaanka aad ku weyne khudbadaha ka jeediya kaniisada ayaa yidhi sidaas wuxuu yidhi waxay u isticmaali doonaan inay ku bilaabaan xaaladda bariga dhexe dagaalka weyn kadibna marka dagaalka mi stga <screams> ay <and> nodaan dagaalka cusub dabadeedna waay diyaar uyihin indaasii weynn wakaalada wararket new wadankiisa ayuu tafaasiil dheerada siinay wuxuuna sheegay ina ubaahan y wadamadu ina ku tashadataa ku biya caba caalamkao dhan in dowlada maraykanka ay tan wado wuuu sheegay in jo baiden uuyaay nika kusii daran aan waba ka qabannarisaooegakoox ku gadaamagoor sii resagoaansataya cd goaamie waayiska caddahay in nyiisaaibada gabi ahaaba dembelayaaa waisk caddaay ina ku shaqaysanaashaaadiin iysi al cadowo waan iska cadaay in doonaan ina wadamada qaarkood kusoo rogaoa waanu rabna inaanuidinka dhigno sida afanistan islamarkana aanu rabno xataa afanistan wa u noqon weyde wii ay rabeen oo dadk w ska cesheen ugu bwae aynu mar kale hadana eegno dhinaca bariga dhexe ayaa unugul dagaalka

oo ah khatartu intay muuqato ilaga hortago wuxuu yii atartu inta muuqato hadii aan laga hortegayni ma marka ay dhacdo ayaa la qabana wuuuku tilmaamay in dagaalku maraugirjaho ka bilowdo dhowr wadannaa kulug yeeshaa ay adagtahay in la xakameeyo laakinse marka uu kooban yahay arintua taagan tahay meel dhexe ama meel kooban in la qaban karayo oo waauu yii tani hadet waa u muuqata mar marka ka dameysa inay sii darsanayso dhinaca kalena dowladda dalka rushiya waxay sheegaysaa in soo daabulista diyaaradaha f sixteen k ay noqon doonaan kuwo ay wadankeeda si weyn uga hortagto kadib markii dhowaan tijaabadii u horreysay ay tijaabiyeen isbaacsi aadau xoogan oo dhacay ayay wararku waxay xaqiijinayaa in dowlada dalkaasi russhiya ay go-aamisay dhowr qorshe oo mareykanka lagu xanuujinayo

dowladadalka rusia ee warbixin ay soo saartay waxay sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaq lagu diyaarinayo bishan sebtember horaanteeda ilaa iyo bishan daryaaqadeeda ee lagusoo gaarsiinayo agabka ciidan ee halista ah taasoo ay ka hortegi doonaan waaa la sheegay in dhowr diyaaradood oo nooca mareykanka oo loo yaqno f adertdiyaasanyiamarkaadarban yihiin oo ay soo jjbadnqybtsadeaae dhadooyinkacaalamka